Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nabada wadayaal meel kasto joogtaan waxaad ku soo dhawaataan warka labaad ee Arabsiyan News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaan waxa kamid ah: Dawladda Qatar oo ka hadashay gargaar bini'aadnimo oo ay soo gaarsiisay Soomaaliland, kaasoo ay sheegtay in ugu talagashay dadka ay saameynta ku yeesheen abaaruhu iyo qoysaska ay hantidoodu ku burburtay suuqii weynaa ee Waheen ee magaalada Hargeysa. Qaramada Midoobayna waxa ay sheegtay inay gacan ka geysaneysa dib u dhiska suuqa Waheen ee Hargeysa. Ruushka oo ka hadlay isticmaalka hubka wax ku maadeeya nukliyaarka xilli uu sii xoojiyey weerarada uu ka wada dalka Ukrain. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaro warkeenna, kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Laakiin inta ka horeysa, u diyaar garooba qadar adeega bulshada ah. Ma kamid tahay xoolo dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqo leh oo qiimihiisu u jaban yahay waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaad warshadda Border Meals oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqeysan oo loogu talagalay dadka xoolo dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu u jaban yahay, hore u gaad Border Meals, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan deegaanka Abaarso. Dawladda Qatar ayaa ka hadashay gargaar bini'aadnimo ay soo gaarsiisay Soomaaliland, kaasoo ay sheegtay inay ugu talagashay dadkaas ay saameynta ku yeesheen abaaruhu iyo qoysaskii ay hantidoodu ku burburtay suuqa weyn ee Waheen ee magaalada Hargeysa. Sida lagu sheegay warku lagu baahiyey barta Twitter-ka ee sanduuqa horumarinta ee waddanka Qatar oo kaashanaya ciidamada cirka ee dalkaasi, ayaa raashin dhan 45 tan oo ah noocyada kala duwan ee raashinka soo gaarsiiyey Soomaaliland, kaasoo loogu talagalay 750 qoys, kuwaasoo isugu jira dadkii hantidoodu ku shuf beeshay suuqa weyn ee Waheen ee Hargeysa iyo kuwa ay abaaruhu saameeyeen. Khaliifa Al-Quwaari, oo ah agaasimaha guud ee sanduuqa horumarinta ee waddanka Qatar oo saxaafadda la hadlay, ayaa sheegay in gargaarkani ay dawladda Qatar soo gaarsiisay Soomaaliland uu qayb ka yahay sida ay uga qayb qaadan lahaayeen ka dawlad ahaan masiibooyinka bini'aadnimo ee soo food saaray Soomaaliland, gaar ahaana dabkii dhowaan baabiiyey suuqa Waheen ee magaalada Hargeysa, kaasoo ahaa masiibo weyn oo galaafatay dad badan hantidood. Waxaa kale oo Gaasima Khaliif intaasi ku dareen caawimaadan ahayntii ugu horreysay, balse haddana ujeeddada kale ay Qatar ka leedahay ay tahay mid qayb weyn ka noqoto horumarada la doonayo in kor loogu qaado wadamada soo koraya. Qoraalkani ayaa waxaa lagu baahiyey Twitter-ka, ayaa waxaa lagu yiri: Hay'adda Sanduuqa Horumarinta ee Waddanka Qatar ayaa 45 tan oo raashin ah mucaawimo ah u dirtay 750 qoys oo Soomaaliland ku dhibaataysan si wax looga qabto xaaladaha adag ee ka dhashay abaarta iyo dabkii ka kacay suuqa weyn ee caasimadda Hargeysa. Iyadoo la kaashanaysa ciidamada cirka ee dalka Qatar, ayaa lagu yiri qoraal ay ku baahisay hay'addu bogga ay ku leedahay Twitter-ka. Qoraal lagu baahiyey bogga Facebook ee hay'adda qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qaramada midoobay gacan ka geysaneyso dib u dhiska muddada dhow iyo muddada dheer ee suuqa Waheen ee Hargeysa. 1-2 April uu dab baabiyey qoraalkan qaramada midoobay oo lagaga warbixiyey socdaal uu wakiilka xogayaha qaramada midoobay ahna guddoomiyaha qaramada midoobay ee xiriirka arrimaha bini'aadanimada Aadam Abdul Moolo uu ku tagay magaalada Hargeysa ayaa lagu yeedhay qaramada midoobay waxa ka go'anay taageer dib u dhiska muddada dhow, muddada dhexe iyo muddada fog. Aadam, oo booqasho ku tagay suuqa Waheen ee gubtay, ayaa sheegay inuu soo arkay xaalad burbur ah oo niyad jabisay, waxaana uu sheegay in burburka suuqa soo gaaray aanu ahayn mid la malayn karo sida qaramada midoobay ay sheegtay. Markii aan arkay burburkii uu sababay dabkii ka kacay suuqa Waheen, waxa igu noqotay xaalad adag oo niyad jab leh heerka burburka uu gaaray iyo saameynta uu ku yeeshay dadka iyo dhaqaalaha si dadban iyo si toos saaba maaha wax la malayn karo si ba'an ayuu magaalada u saameeyey, ayuu yiri Aadam. Waxa uu sheegay in dib u dhiska suuqa Waheen ee Hargeysa aad muhiim u yahay, sidoo kalena ay muhiimad weyn leeyihiin qorshayaasha kasoo kabashada si wax looga qabto baahiyaha dadka ugu nugul ee dabku saameeyey, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya.
Ruushka hubka nukliyarka uma adeegsan doono dagaalada ka socda Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay in xukuumadda Moscow ay bilowday marxalad kale oo ku tilmaaman hawlgal gaar ah oo laga fulinayo Ukraine. Waxa uu sheegay in duulaanka horle ay ku qaadayaan bariga Ukraine uu yahay mid muhiim ah. Ruushka ayaa sheegay in gantaalo dhowr ah ay xalay ku garaaceen bariga Ukraine. Waraysi uu siiyay telefishinka laga leeyahay Hindiya, Master Lavrov, ayaa laga weydiiyey in Ruushku uu ka fikirayo adeegsiga hubka nukliyarka iyo in kale. Waxa uu ku jawaabay, waxaan adeegsanaynaa hubka caadiga ah oo kaliya. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa marsi horeysa ku amray taliska militariga Ruushka in ay heegan khaasa geliyaan hubka nukliyarka iyo qalabka la xidhiidha, waana heegankii ugu sarreeyay ee la geliyay istaraatiijiyadda gantaalada ee Ruushka. Dhinaca kale, militariga waddanka Ruushka ayaa sii xoojiyay duqeymaha iyo weerarada uu ka wado gobollada kala duwan ee dalka Ukraine. Ruushku waxa uu xoogga saarayaa iminka gobolka Donbass ee bariga Ukraine iyo magaalada godoonsan ee Mariupol. Maalintii Isniintii oo dhan, Ruushku waxa uu tiro gantaala iyo madaafiic ah ku garaacay qaar ka mid ah deegaanada bariga, sida 8 qof oo rayid ah ayaana lagu dilay magaalada Crimea ee Luhansk iyo aagaga Donetsk. 7 qof ayaa ku dhintay, 11 kalena waa ku dhaawacmeen 4 weerar oo Ruushku ka geystay galbeedka Lviv. Magaaladaas oo inta badan laga badbaadiyey weeraradii ka dhacay meelaha kale ee Ukraine, gudoomiyaha gobolka Luhansk ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay mid aad u adag oo uu ku tilmaamay inay tahay wax cadaabta la mid ah, iyadoo dagaalo joogta ah laga soo sheegayo magaalooyinka qaar. Magaalada labaad ee Ukraine ee Kharkiv, gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in daadguraynta dadka rayidka ay ku socoto meelaha la filayo in isku dhacyo xooggan ay dhacaan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilatabinteena wareed. Intaan warkan warka ayaa kulmi doona, waxaan kaga tagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda boqortooyada Sacuudiga ayaa dalkeeda ka mamnuucday qaaran ururinta loo adeegsado internetka ee dadka lagu weydiiyey inay ku yaboohaan lacag mucaawimo ah oo lagu gargaarayo cid baahan ama wax lagaga qabanayo masiibo dhacday. Xeerlaalinta Sacuudiga ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in kadib markii la ogaaday in jiraan dad kooxo argagixisada qaaran ugu ururiyo internetka ay dowladdu go'aansatay in la mamnuuco lacag tabarucaad lagu magacaabay oo internetka laga ururiyo iyo inay reeban tahay in deeqa loogu yabooho. Sida xeerlaaliyaha boqortooyadu sheegay, hay'adaha rasmiga ah ee dowladda oo qura u xilsaarnaan doonta hawlaha samafalka ah ee cid qaadaan loogu ururinayo si loo hubiyo in aanay kooxo xag jira ka faa'iidaysan arrimahaasi. Ma ka mid tahay xoolo dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqo leh oo qiimihiisu u jaban yahay waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaad warshadda Border Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqeysan oo loogu talagalay dadka xoolo dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu u jaban yahay, hore u gaad Border Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan deegaanka Abaarso.